Ra'iisul Wasaaraha dalka Iraq Cadil Cabdi Mahdi ayaa sheegay inuu is-casilayo hadii xisbigiisu uu soo diyaariyo qofkii bedeli lahaa. Hadalkan Mr. Mahdi oo ku soo beegmaya xilli ay mudaharaadyo dowladda Iraq looga soo horjeedo ka socdaan dalka Iraq, madaxweynaha dalka Iraq Barham Ahmed Saleh ayaa sidoo kale diyaariyay sharci cusub oo doorashada ku saabsan oo ogolaanaya in doorashada baarlamaanka xilligeed laga soo horumariyo. 10,000 oo shacab ah ayaa ka qayb qaadanaya mudaharaadyada bishan ka bilowday dalka Iraq, iyadoo ay mudaharaadayaashu ay dalbanayaan fursado shaqo, adeegyada bulshada, iyo in la sii afjaro musuqmaasuqa ku baahay dalkaasi. Inta ay mudaharaadyadaasi bilowdeen, iska hor imaadyo dhex maray ciidamada ammaanka iyo mudaharaadayaasha waxaa ku dhintay dad badan oo gaadhaya ilaa 250 qof. Khamiistii shalay ahaydna waxaa ku dhintay 1 qof oo ka mid ahaa mudaharaadayaasha magaalada Baqdaad. Mudaharaadka ka waday oo ay xabadka kaga dhacday sunta indhaha kaga ilmaysiisa, hay-adaha xuquuqda aadanaha u dooda ee Embassy International ayaa waxay sheegtay in booliisku rabshadaha ka hortaga inay rideen rasaasta sunta indhaha ka ilmaysiisa oo aad u badan. Suntan oo shacabka u isticmaalayeen uu yahay kan xoogga badan ee ciidamada loogu talagalay, iyagoo weliba mudaharaadayaashu kala beegsanayeen madaxa iyo qaarka hore, iyadoo ay hay-addu caddayn ahaan u soo bandhigtay qof uu madaxa kaga dhacay. Waxaan haynaa caddaymo muujinaya bambooyinka sunta ah ee indhaha ka ilmaysiiya ee mudaharaadayaasha loo adeegsanayay si xadka bax ah. Haddii si xadka bax ah bambooyinka noocaas ah shacab loogu adeegsadana ay keeni karaan dhaawac iyo dhimasho laga argagaxo, ayay tiri agaasimaha bariga dhexe ee u qaabilsan hay-ad Embassy. Axmed Daahir Nuux, Nasabka, Star TV.